wasiirka xanaanada xoolaha maamul goboleedka Hirshabeelle oo ka mid ahaa 12 wasiir oo gaaray magaalada Baladweyne ayaa kormeeray qaar ka mid ah suuqyada xoolaha ee magaaladaasi. Cabdiqaadir Cumar Nadaara ayaa warbixintan magaalada Baladweyne inooga soo diray. Wasiirka xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Hirshabeelle Dr. Xuseen Cismaan Cilmi oo ka mid ah 12 wasiir oo soo gaaray magaalada Baladweyne ayaa kormeeray qaar ka mid ah suuqyada xoolaha ee magaalada Baladweyne. Wasiirku ay booqashadiisa ku weelinayeen xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa ganacsatada xoolaha noocyadooda kala duwan waxa uu wasiirku ka dhageystay baahiyaha ka jira suuqa xoolaha lagu iibiyo. Daaradda xoolaha waxaan ka codsanaynaa, xanaanada xoolaha waxaan ka codsanaynaa in la daawo loola keeno oo hadii si Ilaahay diinigii xoolihii raxmada meel dhinna ku da-eyso waa la isku soo tuurnaa. Waa la sashiibana, maxay la sashiibto, roobaa haddana ku dhacaayo, waxaa ka soo baxaya siinbaar oo jirsha xoolaha ay ku jirsadaan. Baarkaas daawadii lagu sii lahay xoolahaas caloosha u furu laheyd waa rabnaa. Guddoomiyaha degmada Baladweyne Macalin Qallaafu oo goobta ka hadlay ayaa dhankiisa ka warbixiyey dhibaatooyinka ay la darsayaan xoolo dhaqatada gobolka Hiiraan. Waxa uuna sheegay in lagaga fadhiyo wasaaradda xanaanada iyo xoolaha in xoolo dhaqatada ay ka caawiso dawooyinka ay weliba dhismaha suuqyada xoolaha. Waxaan joognaa maanta suuqa Baladweyne oo suuqa xoolaha loo yaqaano. Suuqani dadka degan oo wax ka iibsada waa dadka Soomaaliyeed ee reer Hirshabeelle. Baahida ay ka jirtana waa arkiisaan ugu sii malaha xoolo laga gaaro xilliyada roobka ah, malaha dhul siman oo jay ah oo ama haddii roobka ay dadku ku masakaraan malaha, ma haystaan derbi weyn oo markii ay xoolaha lagu soo xiray ilaali karaan malaha. Ugu dambeyn, wasiirka xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Hirshabeelle Dr. Xuseen Cismaan Cilmi oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in tan iyo markii lasoo doortay uu ku howlanaa xog wareysi uu la yeelanayay xoolo dhaqatada deegaanada Hirshabeelle. Waxa uu sidoo kale sheegay in suuqyada xoolaha lagu iibiyo loo samayn doono dhismooyin iyo sidoo kale goobo biyaha laga cabo. Markii nala magacaabay kadib waxaan samaynaynaa kuwagelid aan kuwagelinay suuqyada ka jira Hirshabeelle. Waxaan booqanay suuqa Johar, ayaan booqanay, waxaan dhageysanay baahida ay qabaan dadka suuqaas ay Johar ku shaqeeya, xoololeyda ku ah noocyadooda kala duwan, geela, looda iyo ari, waa dhageysanay, waa ka qornay baahidooda. Maantana Baladweyne waxaan ku nimid booqasho kale oo ayadana ah santurkii xoolaha. Waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto fursadan Hiiraan inay tahay meesha xoolaha xarunta u ah Soomaaliya, xarunta meesha u ah inay tahay dayacad fara badanna way jirtaa. Waxaan marka rabnaa si baahiyahaas aan ugu qaban inaan xog helo. Qofka markuu rabo inuu wax qabto waxaan ugu horreyn markuu horta xog helo. Xogtii ayaan aruurinayn. Waxaan dhageysanay wakiiladii u hadlay lo'da u hadlay, wakiiladii u hadlay ariga u hadlay, wakiiladii u hadlay geela u hadlay, iyo guddoomiyaha degmada oo asigana sheegay wixii meesha ka jiray. Indhahaynana way hayaan u jeednaa in waxa waaye waa isha markaatiya. Baahiyaas faraha badanna oo qoranayna waa nuna garaynayna. Waxay leedahay Hirshabeelle wasaaradda xanaanada xoolaha waxay leedahay ujeedooyin, ujeedooyin fog iyo ujeedooyin dhow ay leedahay. Ujeedooyin fog waxa waaye suuqa in laga sameeyo maxjar, laga sameeyo meel ay xoolaha ku nastaan, meel ay biyo cabaan. Dadku waa aragnaa subax markay imaadaan meel ay biyo ka cabaan mala, meel ay nastaan mala, qoraxda roobka meel ay ka galaan malaha. Baahiyaas faraha badan oo dhan aan rabnaa inaan la kaashanno hay'adaha caalamiga ah, inaan la kaashanno ayaan rabnaa dowladda federaalka iyo waa markii ugu horreysay wasiirka xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Hirshabeelle Dr. Xuseen Cismaan Cilmi uu soo gaaro magaalada Baladweyne tan iyo markii loo magacaabay xilka wasiirka xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, Telefishinka RTN, Baladweyne.